runtii aan farxad weyn bay ii tahay wadadan oo qiimo weyn ugu fadhida dadka reer Puntland dhinaca dhaqaalaha inaan maanta halka dhagax dhigayno shaqo socotay oo bilaabatana ay tahay oo aan rajaynayno ilaahay idinkii sidii loo qorsheeyay inuu u hirgasho hawl badan oo muhiim ah soo qabsoontay oo igu horeyso qiimeyntii iyo surveygii ugu horeeyey bilowgii sida la sheegay hadda guddigu uu halka sheegay geedqaadka waxaan rajaynayaa hawshan inay noqoto hawl hirgasho kuna jirta hortabinta dowladda Puntland iyo qorshayaasheeda waa inkastoo wadooyinku isku socodka gaadiidka iyo dadku u wada baahan yihiin haddana way kala ahmiyad badan yihiin oo kuwa dhaqaalaha oo gelaya dekedaha way ka muhiimsan yihiin kuwa kaleeto maxaa yeelay manfac weyn baa ka imaanaya iyadoo kuwa kalena muhiimadoodu leedahay ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inay noo dhisanto wadada tan dowlad ahaan iyo shacab ahaan inaan isugu talagalno waxaan rabaa halka inaan fariin uga diro bulshada reer Puntland ee gudaha dibadba joogta in loo soo jeesto dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha oo ah waxa dalka lagu nagayn kara wixii dalkan markii hore dadkiisa ka kaxeeyey wado xumo iyo nolol xumo ahayd waxaan u baahannahay jiilka soo socda inaysan ku ciishoon inay dalkooda ku noolaan waayaan marka waxaan rabnaa annagu inaan waqti badan gelinno dalka dhisidiisa oo ugu horeyso waxyaabaha danta guud ee danta caamka dadka dhexaysa dowladda waxaa loo igmada waa inay danta caamka ka shaqayso haddii danta caamka ay ka shaqayso dadka ayaa dhiiranaya danahooda gaarka ana dhisan doona dabcan isbeddelka ku socda Puntland waxaa saldhig u ah iskaashiga dowladda iyo dadweynaheeda oo wada jira iyo isku duubnidooda waan rajaynayaa inaan intaa ka sii dhowaanno dalka ku fara adeegno danihiisa ka shaqayno si wada jira aan u ilaashanno masaalixda guud ee dalkeenna dhinac walbaba ah waan ku kalsoonahay wadada tan inay muhiimad weyn leedahay dhinac kalena inta wadada mashaariicda hadda halka socota iyo inta isaga xiranta magaalada wayba dhisantay inta hartay waxay noqon doontaa inta wadada sii socota waana rajaynaynaa wadada tan inay tis qaado oo si fiican u hargeyso guddiga waan u mahadcelinayaa dadaalka dheeriga ay qabteen muddada soo socday labada sano ah waxaan rajaynayaa dowladdu markii horena si dhow ula socotay haddana si rasmi ayay shaqadan qaybta ay ku leedahay u qaadan doontaa haddii ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiisa isu soo baxaan iyo dhagax dhigaan inuu ilaahay rumeeyo riyadaas weyn oo dadka iyo dalkuba uu qabay aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 haddaba macaamil ku shuba $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 200 gees reseller xidig 300 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo